asalaamu calaykum kulanti wanaagsan mar kale muddo saddex iyo toban cisho ah ayaa laga joogaa markii ciidamadai ukraine ay weerarka ay ku qaadeen gobolkan lagu magacaabo krosk oo ka tirsan wadankaasi ruushka weerarkan ayaa wax lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid a weeraradii ugu muhiimsanaa ay qaadeen ciidamadai ukrayniyiinta tan iyo markii ruushka uu duulaanka uu ku qaaday waddankaasi ukraine sanadkii labada kun labaylabaatanka bishii februari haddaba sidaan nice la socno maalinkii jimcaha ahayd ciidamadai ukraaniyiinta waxay burburiyeen mid ka mid ah buundooyinkii markaasi dhexmarayay gobolka kiyev waxay ku sheegtay sababta ay u burburisay buundadaasi ama briijkaasi inay tahay in buundadaasi ay sahay ahaan u adeegsanayeen ama sahaydooda ay usoo maraysay ciidamada wadankaasi ruushka haddaba mosco ayaa waxay ku eedeysay gantaalkii lagu garaacay ama lagu burburiyey briijkaasi ama buundadaasi in lagu farsameeyey waddanka maraykanka ama inuu yahay gantaal markaasi uu leeyahay maraykanka maadaama maraykanka uu horay u sheegay ama uu ka codsaday waddanka ukrain ciidamadooda inaysan u adeegsann gantaaladiisa ama hubka lagu farsameeyo waddankiisa inaan lagu duqeynin gudaha waddankaasi ukraine haddaba buundadaasi <muchas> gabay ahaanteed hadda wa ay burbursan tahay waxaa la leeyahay waxaa adag in ciidamada yukraniyiinta ay ciidamada ruushka sahaydooda ay markaasi soo gaarto dhanka kale ay ku sugan yihiin ilaa hadana ma muuqato ciidamada ruushka tilaabo culus ay qaadayaan ama kramlinka tilaabo culus inuu ka qaadayo ciidamada yukraniyiinta ee gudaha usoo galay wadankiisa hadaba gobolkan lagu magacaabo krusk halkee ayuu markaasi ka dhacaa wadanka ruushka gobolkan waxuu dhacaa galbeedka wadanka ruushka wuxuu xuduud dhow uu la leeyahay wadanka ukraine gaar ahaan gobolka lagu magacaabo sami waxaa ku nool gobolkan dad gaaraya hal dhibic laba milyan oo qof waxayn la soconaa ciidamada ukraine waxay weerarka ay kusoo qaadeen gobolkan crusk lixdii bishii augusto iyagoo markaasi ku dadaalay inay gobolka meelo badan oo muhiim a ay ka qabsadaan haddaba kiyev iyo mosco labadii dhinacba waxay kala sheeganayaan in guulo badan ay kasoo hoyeen dagaalka haddaba intee ayey kiyev markaasi ay sheeganaysaa inay ka haysato gobolkan krosk oo ka tilsan wadanka ruushka kiyev maalinkii isniinta ahayd waxay sheegteen in dhulka wadankaasi ruushka gaar ahaan gobolkan krosk ay ka qabsadeen meelo badanoo muhiim ah ama dhul aada u baaxad weyn haddaba sida markaasi uu sheegay taliyaha ugu sareeya ciidamada yukraniyiinta ee lagu magacaabo alexander sariski wuxuu sheegay in ciidamadiisa hadda ay maamulayaan kun iskuueer oo kilomiter oo markaasi u dhiganta saddex boqol sideetan iyo lix iskuwaere oo mayl waana sida maalinkii isniintii ay sheegeen waxaa muuqata marka sheegashada ukraniyiinta marka la fiiriyo in dhul aada u baaxad weyn laga haysto wadankaasi ruusa markaan fiirino dhanka kale satelite kamid satelitada caalamka ayaa wuxuu sheegayaa in sideed boqol sqar oo kilomitr ciidamada ukraniyinta ay kusugan yihiin taa udhiganta sadex boqol iyo sagaal qo kilomtr wuxuna ka duwan tahay sheegashadii ay sheegeen dhankarwaaseegee in kun sqwero kilomitr ay gacanta ay ku hayaan halka laakiin satelaytka uu sheegayo sideed boqolo sqwer oo kilomitr inay markaasi ciidamada ukrainiyiinta ay ku sugan yihiin haddaba waxaan la soconnaa maalinkii talaadada ahayd wuxauu sheegay madaxweynaha waddankaasi ukrain zelenski in ciidamadiisa markaasi ay maamulayaan deegaamo gaaraya ilaa iyo toddobaatan iyo afar deegaan oo kamid ah gobolkancr hadaba markaa fiirso sawirada so shaashada hortaada kasoo muuqan doona todobadii bishii agosto waxaad u jeedaa in ciidamada ukraniyiinta ay qabsadeen sawirka inta buluga adii muuqata tobankii bishii agostna waxaa in la sheegayaa in intaasi ciidamada ukraniyiinta ay ku sugan yihiin sidaasoo kale sadex iyo tobankii agoostna muuqaalkan cusub ayaa isagana soo muuqdaysteltoo waxaal leeyahay ciidamada ukraniyiinta intaasoo dhan ayay ku sugan yihiin markaan fiirino afar iyo tobankii bishii agostana ciidamada yukraniyiinta waxay ku sugan yihiin inta idiin muuqata ee buliga ah haddaba maxay tahay sababta ciidamada yukraniyiinta ay weerarka ugu qaadeen gobolkan crusk sida markaasi uu ku andacooday madaxweynaha wadankaas ukraine zelenski wuxuu sheegay in ciidamada ruushka ay duqeymo ay kasoo ridayeen dhanka gobolkan isagoo weliba sheegay in laba ool laba kun iyo boqol gentaal ama artilery lagu soo tuuray dhanka gobolkooda sami sidaas darteedna tan iyo bishii juun ciidamada ruushka ay weerar ay ku hayeen gobolkan lagu magacaabo sami oo ka tirsan wadankaasi ukraine sidaas darteedna ciidamada ukraniyiinta ay ka jawaabayeen falkii ay sameeyeen ciidamada wadankaasi ruushka hadaba gobolkan lagu magacaabo crosk waxaa ku yaalaa meel lagu magacaabo sutcha sucha waa meel lagu farsameeyo gaaska dabiiciga ee markaasi loo iibgeeyo qeybo badan oo wadamada markaasi yurub ka mid a sucha waxay markaasi ukrain a u jirtaa toban kilomitr oo markaasi udhiganta lix mayl hadaba wadamo badan oo yurub ah ayaa weli waxay ka iibsadaan gaaska dabiicigaah wadanka ruushka sida wadanka awstria hungari slovakia ayaa waxay ka iibsadaan gaaska markaasi laga soo waarido wadankaruushka welibana gaaskaasi tubooyinkiisa si ay u dhex maraan wadanka ukrain ukrain waxaa inta badan dhex maraa tubooyinka gaaska ay ka yimaada wadankaasi ruushka sida shaashada hortiina ka muuqataba aad ka arkaysaan tubbooyinkaasi gaaska oo markaasi usii gudba dhanka belaruuse sidaasi oo kale boland slovakiya hungari iyo sidaasi oo kale wadanka rumania iyo moldova sidaasi oo kalena welibana sii geeya dhanka krimiya oo ruushka markaasi uu qabsaday haddaba waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinayso yukrain maxay u ogolaatay in waddankeeda tubooyinkii gaaska ruushka ah weli ay kasii dhexshaqeeyaan iyadoo aan la soconno in ruushka gobollo badan uu ka qabsaday wadankan yukrain waxaa jira heshiis u dhexeeya laba shirkadood shirkad markaasi kasocoda waddanka ukrain gaar ahaan xukuumadda ukrain ay leedahay oo lagu magacaabo nefto gas iyo shirkad kale oo ka socoda wadanka ruushka oo lagu magacaabo gasprom ayaa waxay ku heshiiyeen in sanadkii ukrain la siiyo lacag gaaraysa laba bilyan oo dolarka mareykanka ah tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday sanadkii aaa kuaaaaaan ilaa iyo hadda ukrain wax dhibaato ma aysan gaarsiinin tubbooyinkii markaasi dhex marayay gudaha wadankeeda haddii aanan markaasi madaafiicda aysan si kale u haleelin haddaba suurtagal ma tahay in ruushka uu ka joojiyo wadamadan yurub shidaalkii uu ka ibin jiray haddii markaasi shirkadan lagu magacaabo gasbrom ee wadankaasi ruushka laga leeyahay ay go-aansato inay joojiso shidaalkii ay markaasi u waaridi jirtay wadamada yurub ee weliba tubooyinkeedii ay sii dhex mari jireen wadankaas ukraine waxay khasaari doontaa ayaa la leeyahay sanadkii lacag gaaraysa afar dhibic shan bilyan oo dolar ayaa la leeyahay waa haddii markaasi ay isku daydo shirkada lagu magacaabo gasprom ee ruushka uu leeyahay haddii ay joojiso gaaskan ka yimaada suchi ee u waarida dhanka yurub gaaska waxay khasaari doontaa lacag gaaraysa afar hibic bilyan marka ilaa iyo hadda ruushka wuxa uu la yaaban yahay uu ka qaracsan yahay sidee markaasi ciidamadan yukraniyiinta ugu suurta gashay inay gudaha usoo galaan wadankiisa sidaasi oo kale kremlinka waxa uu la yaaban yihiin yani mooralkan ciidamada yukraniyiinta halka ay ka keeneen tan iyo lixdii agosto ay weerarka ay kusoo qaadeen oo welibana hadda ay gudaha usii galayaan gobolkan qaybo badan oo ka mid a